munaasabadan ahayd mid lagu wareejinayo gaari bas ay hore u ballan qaadeen urur siyaasadeedka Sinaan iyo Cadaalad ayaa lagu wareejiyay maamulaha dugsiga sare ee degmada Ayaa. Baskan ayaa ahaan doona mid iskuulku leeyahay oo buuxin doona baahiyaha gaarka ah ee wareejinta gaarigan. Waxaa goobjoog ahaa maamulka dugsiga sare ee degmada Ayaa, gudoomiyaha urur siyaasadeedka Sinaan iyo Cadaalad ee gobolka Nugaal iyo xubno ka tirsan ururka. Cabdifataax Muuse Weheli, gudoomiyaha ururka Sinaan iyo Cadaalad ee gobolka Nugaal, ayaa sheegay in ka urur ahaan ay fuliyeen ballanqaadkii ay sameeyeen ee ahaa baahida iskoolku u qabo gaari bas ah. Saakay oo subax sabti ah waxaan rabnaa insha allah haddii ilaahay yiraahdo inaan halkan ku wareejino. Waxaan joognaa dugsiga sare Ayl, annagoo ah urur siyaasadeedka Cadaalad iyo Sinaan magaciisa ku hadlaya. Waxaan rabnaa gaari bas ah oo aan u ballan qaadnay maalin hadda ka hor ardayda beday ka timaada iskoolka uga timaada xaafadda beday, wuxuu ah xaafad xoogaa iskoolka ka fog, inaan usoo gadno gaari bas ah oo baahidaas ay bulshada naga codsatay annaguna aan u ballan qaadnay. Ayaan rabaa maanta inaan baskii ku wareejino maamulka dugsiga sare Ayl oo nala jooga. Waxaan rabnaa insha allah haddii ilaahay yiraahdo inaan sameyno insha allah aanu saakay markhaanti ka wada noqo wareejintaas baska. Baskan wasaaradda waxbarashada ayuu ka mid yahay hantideeda. Dugsiga sare Ayl ayuu si gaar ah hantidiisa ka siimid noqon doona insha allah haddii ilaahay yiraahdo. Waana contribution iyo waxtar aan maanta ku darsanayno ardadaas ka timaada halgankooda waxbarasho aanu ku darsanayno. Intaasaanu maanta insha allah ku darsan doonaa haddii ilaahay yiraahdo, si caqabadaha ka haysta waxbarashada dhankooda aan usoo yarayno. Baskan intii iskoolka waxa weeyaho uu soo socday prosesskiisu socday, dad baanba meelahaas waxay kala lahaayeen baskii ballanqaadkii been buu noqday iyo baskii waa la soo gaday oo waa la laabtay warar noocaas ah. Laakiin waxaan leenahay inta la gaabiso inta la cayrsho been baa u gaabisa. Maantaynu markhaanti ka wadanahay wareejintiisii wilo doorashada iyadoo dhacda doorashada kadib mataqaanaan wareejinaynaa maamulaha dugsiga sare ku wareejinaynaa. Isagaan waxa weeye aan u dhiibaynaa mataqaanaa xoyo furaha gaariga u dhiibaynaa insha allah haddii ilaahay yiraahdo. Isagaa iskoolka mas-uul uga ahaan doona. Maamulaha dugsiga sare ee degmada Ayl Yaasir Cabdirasaaq Islaan ayaa kala wareegay gaarigan baska ah ee lagu deeqay iskuulka, waxaana uu sheegay inuu ka mid ahaan doono hantida dugsiga sare ee degmada Ayl oo oofiyey baahi ka jirtay iskoolka ballanqaad ah. Ballanqaadkaas oo ahaa bas, baskiina saaka nagu soo wareejiyey. Anigoo ku hadlayaa macalimiinta, afka ardayda, afka maamulayaasha, afka maamulaha iyo afka wasaaradda waxbarashada iyo gudoonka waxbarashada, waxaan kala wareegnay baskii. Baskaas oo gadaasheen hadda taagan aa u jeedaan oo u shaqayn doono iskoolku lahaan doono insha allah bas dowladeedna ahaan doono oo cid gooniya lahayn baskan. Iskoolka ayaa iskale, aad baan ugu mahadcelinayaa urur siyaasadeedka run Sinaan iyo Cadaalad. Baahiyo badan buu iskoolku leeyahay, insha allah waxaan rajeynayaa ururada kalena insha allah inay baahiyaha iskoolka daboolaan. Aad baad u mahadsantihiin, waa nagala wareegnay insha allah isagoo ammaan ah oo nabad qababa baskii nagala wareegnay insha allah. Annagana insha allah waxaan ka shaqayn doonaa insha allah inaan ilaalino maintenance-giisa iyo dhaqaalihiisa inaan ilaalino. Cabdishukuur Yasiin Aadan, MMTV.